وعن وناكسن دا وديال ميل والبون نغالا سعوتان هل كانيه وواعا الميديا اسوسو نقود وناكسن ما انتنا وحينو كهل دونا ميت كاميداه بقردي فانكا اي سو ماري ودنكا سوماليا باري سماتكي هل كي اي كسو جيدي واتوما ايو هل كي اي كودالاتي ايو قودا بكاله اي اي نكو فاقدي دونا برنامشكا انتي نكو قودا جرنو ماركاله اسوسو نقود وناكسن وحان يدن لين هاي كسو دوادا وعا الميديا عدي آنان هوري سبسكرايب اسارين وحان كو عدسانينا اني سبسكرايب ساران عدي كالانا هو اي كوم هات سنتهي داو شوعان waa mid ka mid ah boqoradii fanka ee soo maray dalkeena Soomaaliya bari samadkii waxaa codkeeda halaasiga ah ku mashxarada jiray Soomaalida iyo waliba dad ajaanib ah oo ay ka mid yihiin Carabta iyo sidoo kale Suudaaniska Halima Qaliif Magol waxa ay ahayd qof leh hibo karti hufnaan iyo sidoo kale cod halaasi ah kaasi oo u soo jiiday in lagu magacdaro boqoradii codka Magol waxa ay ku dhalatay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa ay ka dhalatay qoys reer miy ah oo ka soo jeeday beesha Habargudir fanaanada waxa la dhashay shan caruur ah heesaha ay qaado fanaanadani waxa ay u banaayeen wadani goobaabin talasin dhirigelin iyo sidoo kale heesa nabi amaan ah sidaas darteed ayaa Magol waxaa loogu magacdaray boqoradii codka fanka Soomaaliyeed intaas waxaa u sii dheeraa Magol waxa ay lahayd naanays ay ku kasbatay kartideeda iyo hanaankeeda wanaagsan ee ay fanka ku dhex joogtay waxaana lagu naanaysi jiray Magol qurux ayada oo yar ayaa waalidkeed ay u soo wareejiyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ayna ku soo kortay guriga abtigeed oo la oran jiray Maxamed Haaji halkaasi oo ay ku qaadatay waxbarashadeedii dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe kadibna qiyaastii sanadkii 1959kii ayay Magol bilowday inay heesto waxa ayna ku biirtay koox faneed ka dhisnayd magaalada Muqdisho heesteedii ugu horreysay ee ay Magol qaaday waxaa la dhihi jiray banaadiri dabayaaqadii isla sanadkaasi ayay Magol bandhig faneed u aaday magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya halkaasi oo ay ku kasbatay magaca Magol waxaana u bixiyey fanaankii caanka ahaa ee Yuusuf Xaaji Aadan bartamihii lixdameeyadii ayay guursatay sarkaal ka mid ahaa ciidamadii dalka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Galaal balse nasiib darro guurkooda ma uusan sii waarin Allaah u naxariistay Xaliima Qaliif Magol waxaa lagu xasuustaa in 70-meeyadii ay qaaday heeso guubaabin ah iyo wadani isugu jiray kuwaasi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo askartii ka soo horjeeday gumaysihii Itoobiya ee haystay dhulka la ysku yidhaahda Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed guyaal kadib ayaa dowladdii kacaanka ahayd Xaliima Qaliif Magol waxa ay ku eedeysay in ay qaaday heesa anti ah kuwaasi oo looga soo horjeeday dowladdii kacaanka ahayd ee uu hoggaamin jiray Allaah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxa ay ka carartay dalka waxa ayna markii dambe dalka dib ugu soo laabatay 1987-dii iyadoo bandhig faneed ku qabatay magaalada Muqdisho kaasi oo noqday kii ugu dadka badnaa oo ay ka soo qayb galeen ilaa 160,000 oo qof waxa uuna noqday bandhig faneedkii ugu dadka badnaa ee taariikhda Soomaaliya Magol oo sidoo kale loogu naaneyso hooyadii fanka ayaa dalka ka dhoftay xilliyadii colaadii sokeeye kadib markii dhacday dowladdii dhexe ee uu hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre Maarso 19-keedii 2004-tii Allaah u naxariistay Magol ayaa waxa ay ku geeriyootay magaalada Amsterdam kadib markii uu haleelay kansarka naasaha Xaliima
قليف عمر مغول الله نحرسته هسهدي اي قادي جرتي وحا ايو بدنايين كوا جعيله او آد اي آد اي وحلين دادكا سوماليات كواسيو انتو دبادن سي تلانتالي اح اما لابا لابا اح اي اولا وداغي جرتي فنانين تا رقا اح اي اسكول جرين فانكا سيبا كوبودي وقعان سنة حليما خليف مغول الله أنه حريسته وحا إيهي سلقا دي محمد سليمان تميع الله أنه حريسته محمد نور غريق محمد أحمد كلوع محمد جامع جوف محمد موغي الليبان محمد يوسف عبدي محمد ورسمي غسالي أحمد موغي أحمد علي عقال أحمد نور جانجو عبدي سلاد آدن بيرد العشاء عبدي قدر حسن حسين عبدي نور ألالي عبد الله يوسف هانوني عبد التهليل ورسماء عثمان عبد الكريم قعلاو سلاد محمد شردي او لونا نيسي جلي سلاد دربي حسن آدم سمتر حسن ديريه فارح عبد السلام اول يك وكلا او فربضان او آنان حالكن كسو كوبي كريم ابواندا سيدا وين اهي سهودا ولوقين جرتي فناندا حليما قليف مغول وحا كميد اها محمد علي كاريه حسن حاجي عبد الله لغنا نيسي جلي حسن جني عبد القادر علي عقال ابوان قرباوي عبدي محمود امين يوك وكله او فربضان الله نحريسته حليمة قليف مغول هاسيه اي قادي انتو دبضان وحي اهايان كوان نحر وناكسن سدو كلنا وحكو اولاه هاسها اي قادي كواه اوغو تاكتا ديرا وحا كمد اها ننكو سري وحكو شيك او سي ودجره اي او قادين محمد سليمان تبع يا سيناب إيجا يا سلاد دربي مركي وسلاد يا سقدا دهدا توس يا عند سابك وايو عايست عمالا أسفر الردا كدا أسدا وحاك لو كميد أها هسكاله أولي يرهدا كالدكتونو وادب هلاقيه oo ay isla qaadeen fanaaniinta Abdalla Yusuf Hanuuniye Haboon Abdullahi ayaa iyagana waxa ay ka mid ahaayeen heesii ay qaaday Halima Qaliif Magol heesaheeda Allah u naxariistay kuwa aanan ila hadda aniga iloobeynin waxa ka mid ah kam ku hayse atana an ka sheege wa tahay daawadayaal inta waxaanu ku soo koobayna taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Halima Qaliif Magol tani intaynu ku kulmayno barnaamij kale wa aniga in kaga tagaya wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I'm